Wasiirka Arrimaha Dibadda ee dalka Kenya Rachel Omoma iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ku soo dhaweeyay Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq. Soo dhaweynta kadib waxa ay kulan la yeelatay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Kulanka ayaa la sheegay in looga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin dacwadda dhinaca badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysa. Kulanka kadib warar soo baxay ayaa sheegaya in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu u sheegay Wasiirka Arrimaha Dibadda Kenya in Soomaaliya ay ku taagan tahay mowqifkeedii hore ee ahaa in go'aanka loo daayay maxkamadda caalamiga ah. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay soo gaaridda Wasiirka Arrimaha Dibadda Kenya magaalada Muqdisho iyo go'aankii xalay soo baxay ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku sheegay in dhammaan la joojiyey is-afgaradyada iyo heshiisyada ay geli karaan hay-adaha dowladda. Marka waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa madaxweynaha erigiisa kayana ayinka marana u jarnay madaxweynahana ergoo ka dhawaajiya waa era saxan wax heshiista la geli karo ma jiraan maadaama election baan galaynaa doorashooyin ayaan ku jirnaa heshiis ayaana la soo adeen marka madaxweynahan hadalka ku dhawaaqay waa ku saxan yahay maadaama xilligan heshiis lama geli karo election baa ku jirnaa aniga marka wax la yaab leh uguma aha waxay raadinayaan waddankooda wixii faa'iido u ah marka in lala yaabana maaha annaguna qaran dhisan baa nahay derisna waana wax badanna waa seekaana dhex jiraan marka waxay la tahay dowladda soomaaliya shuruud la'aan iyadaa hawada furtay hawada furistiina kenya way qaabishay oo waa aqbashay iyaguna wixii ay ku bedelan lahaayeen ayay doonayaan laakiin waxay la tahay annagu soomaali baan nahay jaadka kenya waa na dilay wax kale oon kenya annagu dhibaato ah oo gaarkaga ah dalalka dariska ma jiro laakiin jaadkaasi annaga maanta kama bixi karno annagoo dowlad dhan ah oo qaran dhan ah u dhibaato nagu hayay hadda oon masaakiin nahay waa nooga sii daran tahay qaadkaas isaga ah haddii uu wasiirka arrimaha dibaddu uu u raadinayo ganacsi arrinkaas isaga ah arrin soomaali dilan ku awaayo in la aqbalana ma qabo anig marka sidaasay ila tahay waxay raadinayaanna waa la yaqaanaa waa faa'iido yacni dalkooda wix maxaa faa'iido u ah ayay raadinayaan wax yar ra'yigayga ka dhiibto wasiiradda arrimaha dibadda kenya Rachel Omoma waxa waaye booqashada ku imaanayso dalkeena soomaaliya waxaa dhihi lahaa horta waxay wadaa ka dhagaysanno madaxweynahana digareetadu soo saaray yaa laga hor dhicin waxa waa waddanka isagaa madaxweyne ka ah waa ilaa madaxweyne kale ka imaado isagaa madaxweyne noo anaga hadaa shicib nahay marka waxaan dhihi lahaa madaxweyneheena digreetadiisa inay socoto waaye dadkaas waxa waaye waxa waaye in la iska kulleeyo waa muhiim waxaa maadaama bad iyo waxyaalo badan aan isku haysanaa marka waxa waa madaxweynaha aniga waa waaye waa ra'yigiisa waxa waaye waa la qabaa yahay ciise caasimada TV Muqdisho.